ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen waddooyinka xiriiriya degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa howlgalkoodu waxa uu ahaa mid ay ku sugayeen ammaanka guud ee waddada dheer ee isku xirta degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen howlgallada kala duwan oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada 16-aad ee kumaandooska danab. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa hoggaaminayay taliya ku-xigeenka guutada 16-aad ee danab Aadan Jeelle Cali, waxaana uu tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa danab guutada 16-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa inta uu socday waxay ciidamadu baaritaan ku sameynayeen qaybo ka mid ah tuulooyinka ay iyagu howlgalku ku gaareen, iyadoona sidoo kale taliya ku-xigeenka uu tilmaamay inay noqon doonaan howlgalladan kuwa sii socon doona inta ay ka sugayaan ammaanka guud ee dalka, gaar ahaana deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guutada 16-ka kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay kordhiyeen howlgallada kala duwan ee ay ku xaqiijinayaan ammaanka, iyagoona weliba ka sameeyey deegaano hoostaga maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaana Balcad, Afgooye, waddada dheer ee isku xirta Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan, iyo kuwo kale oo dhowr ah oo ciidamadan qaarkood horey ay ugu sugnaayeen halka kuwa kalena ay dhabaan gaareen. Cumar Guxuur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.